سراكيش السرسرة حزب معارضات كوعو توشير جرايد كو قبتي حرون تحزبي كولي يهي مقالة هرقيسة أي أمركي وو الرئيسي كهلي دعوة حزبي كوعود وكاقود بيهي حلي بانو قولها ديگان كا خورا اوغا صوب بحي حزبي كوعود ودوان كو بيري حزبي هذا كلايدال كا كاسو دوان حزبي كوعود وكوميشن كدورشوين كوقود بيهي دعوة كدانا حلي بانا دان إياغا وحينا شاگان إن كوميشن كدورشوين كوغو آم كاسو ساري إياغو أو شاگي إن هاب شرقيغا وافقسن لو مرين دونو حلي بانا دان إياغا إياغو عريما سيكهاليا أيا وحي رهدين أوغيدين إن حلبانو كصوب حي حسب وعيد أي حفلة لوجو سميي إن كل ميو سميي إسلام أركان أي كوع عديين إن كبحان حسب وعيد سدى أود إن شرع جنو وقنسي هاي إن لمين حبني ما دودي إن حبني ما حسب جا أي كصوب حان إسلام أركان أي شرتين إن وجود بيني إن لبدلو حلبان هذا isla markaana aan u gudbinay liisaskii kaydka aha ee gali lahaa ee bedeli la nimanka lumiyay xubnimadoodii maanta almuhiim waxay inoo sheegtay in guddiga commissionka qaranku wuxuu noo sheegay maanta in arinkaasi u baahan yahay tafsiir sharci oo ah in magaran sahay maxkamada ay khuseysan lageeyo isla markaana maxkamadaasi markay soo xukunto kiiska lagu soo celin doono isla markaana ay shardi tahay inay aqbalaan wixii maxkamada ka soo baxa waana arin aanu filaynay inkastoo uu bayaan yahay arrinkani oo aad ogeydeen iyagoo xitaa ku tiiqtiiqsanaya in ay ka baxeen iyagii taageerayaashoodiba sida aawadeedna aanay u baahnayn ba cadeyn kale aanay u baahnayn ee xeerarka iyo shuruucda dalka u taala ay sheegayso in isla markiiba la bedelo kumishku doorashooyinku way mahadsan yihiin waanan ka filayna xisbi ahaan procedure kan inuu marayo waayo qofka dhinta waxa soo cadeeyay golaha deegaanka iyo xubinta meesha uu ka tirsanaa haday baarlamaan tahay golaha wakiilada uu yahay golaha wakiilada soo cadeeya marka procedure ku maxkamaddu waxay cadeeyaynaysaa kumishku way ku qanceen cadeymihii iyo fiidiyowyadii iyo waxyaabihii aan u gudbinay way ku qanceen waanay daawadeen waanay arkeen waxay sugayaan waxa weey waa dabaqada xukunka maxkamadda sare ayuu bay sugayaan xukunka maxkamadda ay khuseyso ayay sugayaan maxkamadana waxaan ku codsanayna marku gaaro qoraalkaasi inay si degdeg ah waayo xildhibaanadu waa diyaar lagu bedelayo inay si degdeg ah iyaguna ay uga soo jawaabaan waayo ma jirto dacwad maaha waxani waa qiraal maayaradu way qiranayaan afkooda ka qiranayaan ka baxeen ilaa ay markay qiranayaan iyagana waxaan u sheegayna dadka masaakiinta xalay waxa la ii sheegay qofka cabdishakuur ciddin u hadlay inuu boqol inuu laa boqol oo dollar ku qaadanayo qofka cabdishakuur yidhaahdaha naloo daayo inuu laa boqol oo dollar ku uruurinayay berbera waxaan leeyahay lacagtu shaqayn mayso sharciga ayaa shaqaynaya dadka masaakiinta ee lasoo waxa la ii sheegay dad masaakiin oo meel u raray inuu kuuri waanigii meeshan idin dejiyey ii hadla khadar kaafi kalisan tv hargeysa.